أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان أمد برنامجي وأنا وأنغو كوين كردهب كوين MMS قرنواء أرلك عس يا بس قريبة شكر شيء أيضا شكر شيء معين معين شال كيف قفك داودا وسبسكرايبك إيه ثمبك إيه شركة أنت بعدين كاسوية سبسكرايبك إيه صح ثمبك إيه صح إيه شركة كو داو وحكفة إيديسو أنا وحسكو شغل معيبة وحل الشيء قبل معيبة نقص نقص حلا قرنا يمل وحلا قرنا يمل قرص ذي قرن مايو قرص ذي قرن مايو قلبي يجوا وحكو ترى قرن مايو خنت قرن مايو بنت إلا الشيء قرن مايو وحكي قلدر قرن مايو وحكي سحسن قرن مايو وحكي سألوا وشي ليا وروارا كوي كردها كشكي وحدي شيء شيء خشية بيمة مليون حتى شيء وعوجا إني عايز دانتو هرت قيب كم تقعنان من أوجدين ما أنا والبر بيم بشرتها وعوجا إني حن صنيت كو وعوجا إني شيء بيسو حن وكو وعوجا إني وحصاو الدكو كو هرت هر ما هداف فكت يا حن ترتان مس هداف أختهن قيب ك هرت قيب ك عاد عادل ك قيب ك حتى عادلك أو إله سبحانه وتعالى باقيبك ورقبه وكوكل دنتهم وأبين إني ساعة رنسو وحقرنتها صاحبتي أنا وحقرن ماي وحي وناكسن هي وحي في عنبا وحانا هاي public figure وحانا هاي خرم شاك وحانا هاي أرلو كعيس وحانا هاي أرلو مدر كعيسا سو بيان وحما كعيسا بيان تولو بري لا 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 وارلو غنيسا خمت سوالي قدوة تاقتها كوين كردهب ورت إله سبحانه وتعالى عثمان بس شيخ رشاية قرآن بيقو أخريي قرآن نوائي شيء ونوشيغي أنا قردان وإليه كريغي إيمي شيغين دارنا قردان بنوشيغي قرآن بيقو أخريي ووحن ماشي وآدي إنا قرآن اسكو أخريي قرآن كنوا داو واشفاء كو قرآن كنوا داو داوى أضن طي إلهي سبحانه وتعالى أهانا قرانك وشيخ الشريعة وأخري وانك عارف ما هذا. You understand؟ وحكوا صهري. شيخ الشريعة بن آدم ميهي مسمعه. شيخ الشريعة هدو بن آدم يهي شيخ عبد الحق I'm sorry. شيء ولا يقال ناس بوز يقال. شيخ عبد الحق وحو كقل دنيا هاي مشاقي كرا او ايدو كو بقى زوجتهين ميسا وابقى انا ما بقيت وحو كقل دنيا هاي ووراكي واسحيا انا ايقا الشيخ رشاية اري او ايري با قلبك ايقا تاو او اها ما مليون ووراشي وكوهي لنيا وانا كتن كان وكادر ريا ووراكي وايقو مهدسن يهي واتشعل هاي انت اسمعي دي شيء غير ولا اللي مديس لكن ولا الكي بني آدم مي هاي ما خلط دمي كرا إنه وقت صح مرة با أدون كيس لي آخر دي سبع إنه وها جاجا ما عن ربا يس انت اسمع ربا ولا شيء سكوين بار هاي وين نيجي كو أفنى ريال دي فدي إدوك مال أنا بالله إذا كان فاي إدوك شيء خشية بوزار شيء عبد الحق وحقوق قلدين يا قل سوقات سوقات قل فقط ما يستر قل سوقات wuxuu ku qaldan yahay koow dadka bani aadamka ah lama dilo waa mamnuuc in la dadka ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa baa dadka jinka kaga saari karta oo isha kaga saari karta oo sixirka kaga saari karta intaas u kaashan karta laakiin waa dilaya baa ka soo jeeda wiilka dadka u dilay waa nin xoog weyn sawra waan aad qolku xaruun badan kow taas sheekh xusheeyo waa walaalkay waa u sheegaya runta la isku dhagaa sheekh xusheeyo dadka boo ahebla waxaan maqli jiray waaga ciyaalka boo ahebla la leexda wallahi billahi hebla taala dirra barka boo ala leexda naftu way sahlan tahay
aniga maalin dhan weyto oo sheekh rusheeye maalinta ka qeylay maalinta ka dambeysa halka dhuntaa buu dhigay dig waa xasuustaa ma u maleynayaan kuwa adduunka markaan meesha tagayna waa oran jiray ilaahu aan kugu soo degi ilaahu aan miyir doorso ilaahu aan baan oran jiray sababta waxa weeye aniga in la idila ma jecli number one dig buu inta buu dhooca yiri meel xididaa jirto meelahan ku taallo oo naftu ka dhowdahay wallaahi tii ugu dambeysay anu ahbaan markaasaan gacantaydii gacantiisa ku dhacda markaasuu xididkii sii daayay sheekh rushaayo xididkaas haddaan taqaanin iyo haddaadan aqoonba xidid naftu ka dhowdahay meesha ku jirta haddii qofka bini aadankaa dhintana qiyaamaha qoorkaa lagu sugaya bad qofkaas aduu gacantaada daawaduna waa qur-aanka dilka ma ahan daawadu waxbaa isaga keen khaldan jirka la dilaayana jirkii jinka ma ahan kii sixirka ma ahan kii shaydaanka ma ahan kii isha ma aha waa jirkayga bini aadanka sow hadduu jirkaas ahaan lahaa waxa la dilo ya waxa weeyaan ma damqadeen nabaraduna iguma oolaadeen nabar xoog badan baa igu yaalla qanjiradaasaan ka bararay sarcahaas qanjiraa ku yaalla waan barara soo waxaan u sheegayaa walaalkay waa u nasteexaynayaa dadka waxaad ku akhridaa qur-aan qur-aankaaga ilaahay dadku khayruu kaa dhigay laakiin dilka ka daah ceeqadana ka daah waa sheekh cabdixaaq dardaarankaas midda saddexaad oo aan kuu sheegaayo sheekh cabdixaaqow meeshaada markaan tegay waxaan ku arkay wax khaldan waxa khaldan horta shaqaalaha u jooga waa dad ida badan ilaahay been lagama ilaahay beenta wuu xarimo gabdho iyo wiilalba waa dad sharaf badan sheekh cabdixaaq waa nin sharaf badan horta been markuu sheegayo jinku wuxuu ku baqa asaga wallahi billahi sheekh cabdixaaq markay aragtay hasa dhahaysaa jig jig waxaan kuu sheegayaa sheekh cabdixaaqow haddaad ogtahay iyo haddaadan ogeynba waa kuu saxayaa dadka mataga ee daawada lagu matago la cabsiiyo ee marka la matago dadkan waxay qabaan habatayt waxaa la qabaa xanuuno kala badan oo lakala qaado baa jira dahaarada diinta islaamka matagu maxay ka qabtaa nijaasada matagu maka nijaaso badan yahay saxarada musqusha la geeyay iyo mataga yaa nijaaso badan halkaa waxaa ku jira najaasa nijaasadaasina waxay ka imaanaysaa dadkaani markay wax daawaday cabbaan ee ay matagaan koobkay ku cabayaan bay kusii cabayaan ku cabayaan koobkaasi waa garaafe garaafahaasi qof kastaa wax ku caba anigu caaga marka biyaha looga soo shubaayo taxliisha ah in lasoo geliyo ma aqaan because waa la ii keena laakiin oo iyo in koob kale uu saaran yahay oo lagu shubto matagii bay matagayaan dumarku markay matagaan dad xanuunsan baa jira caafimaad kale u xanuunsan baa jira habitayd baa la qabaa xanuunada lakala qaado oo dhan waynu qabnaa soomaali haddaynu nahay maadaama aan xanuunadaas qabno meesha xanuunadaas waa laga soo qaadayaa sababta waxa weeye garaafahan naag baa imaanaysa daawaa la siinayaa way matagaysaa caagaasay sakeelkaasay bahalkaasa maxaa la dhahaa beeshinkaas bahalka caagaa godan beeshinkaasay kuma tagaysaa beeshinkii lama daahirinayo naagtan waa xanuunsan tahay daahirin mayso biyay ku baqbaq siinaysaa meel loogu talagalay oo lagu dhaqo male musqulaha waa aragtay biyahoodu sida yihiin soo waa ku saxaya walaalkay baa tahay sheekh cabdixaaq soo nadaafada hygiinku waa number one xanuunada lakala qaado oo lagu kala qaado waxaasoo dhan tibeyda waa lakala qaadaa waxaa jira xanuunkan la yidhaahdo h by lori baa jira waxaa jira xanuunkan la yidhaahdo isheega isagana isheega habitaytka bahalka isheega habitaytka waa lakala qaadaa isaga ruuxiisa waxaa jira xanuunkan tifoga la dhaho soomaaliga u badan tahaa majoritigoodana africa aad bay ugu badan yihiin koobkan caagadan garaafaha oo biyaha lagu wada cabayo qofkan daawadiisa haddaa dhalanyar ugu shubi kartaan oo uu gurigiisa la aadi karo oo uu kusoo cabbi karo oo kusoo matay karo is fine laakiin intay ku cabbaayaan waa matagaayaan waa la qaadaa biyaha lagu balaqbalaqsiinaa meeshaa la dhigaa midda kale garaafahan
biyaha ay ku cabaayaan ayagoo matagaya la cabaaya biyaha waa la matagaa waa la cabaa koobkiyaa ku cabaysaa ku matagaysay sow adoo nijaasa abaad cabaysaa biyihii ku cabaysaa taxliil baa ku jirta taxliishii adoo nijaasa ahoo matagay baad cabaysaa si calooshaada waxa ku jira usoo baxaan lama daahirinayo taasina waa labo sijaayadahan lagu fariisto ani wixii kastaan waxa meesha ku arkay waa sheega sijaayadahan lagu fariisto oo caagaga ah dadka shaqaalaha ah kabahay bannaanka kala yimaadeen bay ku fariistaan annaguna maryaha yagii aan ku tukanaynay waan kula fariisannaa waa la qooyaa nijaasa haddii la qooyo waxa ka imaanaysa nijaasa imaanaysa kabahood bay la marayaan soo ma u samayn kartaa kaba shaqada keliya ay ku soo galaan oo aan bannaanka loo saarin dermahan dumarkan marka wax ku soo degaan qaar baa isku kaaja markaad dhuunta ku dhegtid qaar baa kaaja dumarku waa wada sheekaysanaa waxaan leenahay bahal war la yidhaahdo oo aan miidiyaha loo ogolayn laakiin loocalka aan aada ugu badan nahay dumar haddaan nahay informationka o dhan waa keenaa gaabdhahan marka la ceejiyo ama idaha waxbaa lagu soo degay taxliisha adigu ku shubtaa waxba kama ogid meesha hoqayaysaa kaadina way ku daraan nijaasada ka dhiganaysa dermahaas every day in la daahiriyay u baahan yahay gabadha kuu shaqaysa gabar muslimna ma aha dahaara ma taqaano meel bannaanka ah oo tuuba ku taallo oo loogu talagalay nijaasada meeshu ma lahan meesha waxaa ka jira najaaso kow waxaa ka jirta because waa xarun caafimaad in cudurkii layska daweynayay maahano cudur kale dadka ku dhaco waa xaraam ma fiicna soo waxaa weeyaan nadaafada dahaarada okay intaba in la xoojiyo loo sameeyo meel gaar ah oo waaska ah oo tuuba leh oo nijaasta lagu daahirin karo kow dadkan baadiyay ka yimaadeen hygiinka nadaafada hygiinka ma yaqaanaan iyo mataqaanaa sida xanuunada loo kala qaaday ma yaqaanaan nadaafada ma yaqaanaan dahaarada ma yaqaanaan talaabiib baa la wada qabaa diinta waxba lagama yaqaano mas-uulkeedana qofka meesha iska leh ka mas-uula adaa mas-uulka qiyaamaha adaa qorta lagu furaya inaad ka shaqaysid intaas baa lagaa rabaa adiga iyo qof kasta oo meeshaasoo kale oo babliga haysta oo dadka isku matajiyaan nahaarada nijaasada midda kaadida midda mataga mid kasta oo imaanaysa mas-uul baa kaa saaray gabdhahan maryaha la imaanayaan taxliil baa lagu shubayaa meesha waa nijaasaysan tahay maryihii bay ka gaaraysaa horaa loola kacayaa runta haddaanu sheego halkaas waxaan kusoo arkay nadaafada caadiga oo guud ma xuma waa la dhaqaa meesha waa la nadiifiya laakiin nadaafada cudurka layska ilaaliyo in la kala qaado nijaasada waa kala baab mid walba oo baab bay leedahay qof kasta oo diinta islaamka garanaya ama caafimaadka wax ka bartayna wuu garanayaa waxa aan ka hadlayo inaan sheekh rusheeye xumaynaya ma aha sheekh rusheeye communitiga soomaalida ayuu wuxuu u yahay sheekh asaga iyo culumo badan oo diinta dadka ku akrida waa caafimaaday daawo waa qaataa qur-aankaagi waa imid waa hawo gadistay intaas waxaan kugu sheegayaa walaa ku jeclahay walaalkay baa tahay middaan lagaa soo dhaadhacsiiyey oo dadka raalligeli haddaad istiri businesskaaga nairobi waa ka khalad badan tahay naagtii waa nayd baad keentay oo qur-aan baad ku akriday oo waa soo duubtay lagugu ataagay aniga inaad ibaadar garaysid oo i dulmidid waa lagaaga qurux badnaa anigu baqbaqaaq baa lay dhaha ma aamuso adiga kaama imaan raalligeli ragga shee ragga dembi kama gelin ayagaa dembi iga galay caruurribay dembi iga galeen guur bay dembi iga galeen furtaan bay dembi iga galeen meher raalaysiin bay dembi iga galeen baraha bulshada maalintaa soo fariistay oo aan hadlay inay afka igu dhigaan bay dembi iga galeen hono hono hadal maaha hadal maaha himberese arag maaha arag maaha hono hon been baa barateen baalaha laydkarifaayaa raggu hor iyo dib ayagaa dembi iga galay yaraan iyo weynaan ba ayagaa dembi iga galay kaan koriyaa dembi iga galay kii ila dhashaa dembi iga galay kaan dhalay baa dembi iga galay kii a guursadaa dembi iga galay kuwii i guursadaa dembi iga galay soo anigoo innocenti ah ya oo maskiinadoo afkayga xoog ka dhiganaya inaa itiraahdi raalligeli adigoo rag ka baqaya doqodimaan ku arka walaalkay baa tahay laakiin waa igu qaldanto ka sheeke ma laga yaabaa inay soo raalligelisid i don't have idea xor baa tahay
شيخ رشاية ضد بلان باي صوعي وآدلها وأكبر قضية دل مقوى مويلشة مسا قبلها دمركا فرت الرجل ما بدلو أنا ندلاي معرك قارك يحبه يمادان وآدي نلقى قوق فينا يا معرك دمركا بوصاري أيها وفك سود دقان وحان سود دقاية أنا وحبان أركي إذنكو وحاس عن أركي ما أركتين وحجرت دلبات وفاهفاهين إياه وحول البنشي إياه وشيخ رشايك ليا مع عوامين جسد وحوال بقو عن عرقي انو هو سوق الدنيا ياي ضدك ميلها سألو ميلا عرقتين وحاس يا ميلا عرقتين وعجل كلابات شلون كيغا سبسكرايب كسارة سماب قرية شير قرية داوضة مليون علي نينك كوهايستا اما صورك انيغا اي حبيب فارح وساري ياي اما انو والبابا كنسر اللي كريتك يا الهي وحا ابو بلان قلي وقت عال بيرين أصل هذا كم قرن أبو تصل؟ عشان هذا هنكاد أصله هذا كم قرن؟ IBM أدرس كاريه ماشية تقنتها إن صار صار. فيديو كست أن سوق لي أنا واتساب شتى. أيام بتجرب بس because of أن أبن مريه عقل مريه وحكي لمريه وجيت كان كان صار. مو جدا. هل كان جيت كسر مو جدا. ومقعس وفيسبوك يبي يشوف لي مكان. سما دكرم نين أهو نعده أهو كادون تل أهو توب لو ما نعي مرنا هي سحر إبن بن سوقي مرنا أنا قعد كي جش عكر دكوا بلن بالكو وقاضي إن إسك كأدي ما هي دي صهري إن خمطة أنا قي يقول ما نسام بن شو أكو ملي شيخ شيء هذا رتاع إن أنا واعي ده شيخ شيء ما عين ورالك يواكنا كإسارة من عذابي وحي لا قرنا ما أهم وورالك يجيه وورالك ما شاء الله وورالك الدين dadka ku daaweeyo quraanka laakiin dilku diin ma noqdo ee qadna diin ma noqoto ani waa isku kaaji hada dib iga tiri dhuntayda walaal ma dareemi kartid xaq ma kan loo dhig baan tufay samada garan dawadayda halkaan ma keenin karo laakiin dhabarka hadduu ahaan lahaa idinku aqal miiran baa tiin waxa islaadan maamulada meesha samuuti kari waa barde barida kaliya iga garacday dadka kale isku waa ka garacdan garbaha waa ka garacdan aniga sab barida kaliya iga garacday waa ogtiin barida inaan qabli kan soo dhig karo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.